gudida gobolka bari ee gurmadka deegaanka milxo ee oo ka kooban culimo isimo ganacsato aqoonyahan ayaa soo booqday deegaanka milxo ee gobolka sanaag si ay ugu kuur galaan sida wax u dhace iyo in ummada Soomaaliyeed uga warbixiyaan khasaaraha dhacay intuu leegyahay gudidan ayaa waxaa deegaanka milxo ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Laasqoor Cabdikariim Yuusuf Jaamac iyo gudida deegaanka milxo ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasqoor isagoo soo dhaweeyay waftiga ka timi gobolka Bari sidoo kale gudida deegaanka milxo ayaa ka warbixisay khasaaraha iyo baahida ugu weyn ee deegaanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anagoo maamulka degmada Laasqoor waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gudida ka kooban culimada ganacsatada dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka Boosaaso in ay walaalahood reer milxo u kacaan dhibaatadii aafaysay ee ka soo gaartay deegaanka milxo marka koowaad waa uga mahadcelinaynaa arrinta iyo shaqadaas ay u soo kicitmeen marka labaad waxa ay soo arkeen dhibaatadii gaartay deegaanka milxo oo runtii uu saameeyay aafo dab ah aan dadkii wax gaarsiin laakiin duunyo dadkii reer milxo ee deegaanka deganaa dhaafsiiyey waxaanu joognaa milxo waxaanu isugu nimi wafdi ballaadhan oo ganacsato leh garaado leh culimo leh oo heer Soomaaliyeed ah oo kuwii dhibaatooyinka waddanka ka dhacay u gurman jiray sidii xamar beledweyne waa heen jigjiga bay waxuu yimaadeen saasoo kale dadka walaalahooda oo reer milxooda inay la qaybsadaan dhibaatada halka ka dhacday dhibaatada halka ka dhacday way yimaadeen indhahooday ku soo arkeen dhibaatada meesha ka dhacday waxay ahayd magaaladu magaalo 5 kilomitir 6 kilomitir ah oo celcelis 3 kilomitir iyo badh ay gubatay dadka halkaa ku nooli 20,000 baa lagu qiyaasay qiyaas ahaantooda ganacsi 700 ganacsi baa ku gubtay ilaa 1,200 oo deegaan ah oo iyana waa ku basbeeleen waxaa jira dadkii dulsaarka ahaa oo meesha shaqada u soo doontay oo dadka la noolaa iyana wixii haysteen dadkaasi la dhigteen iyana alaabtoodii waa raacday bulshada Soomaaliyeed beesha caalamka qurba joogta waxaan ku codsanaynaa dadka iyaga in gargaar la soo gaaro gargaarkaas oo ah dhisme muhiimad u tahay anigu Cabdikariim baan ahay Cali Maxamed Cali Shire oo ku nool magaalada Bilxo odayaasha milxaan ahay halka kan aafo baa ka lacday aafada ka lacday Ilaahay baa noo gargaaray dad nagama dhiman si xoolihii iyo hantidii aanu haysanay way naga baxday aafadaasi waxay la mid tahay tii waaheen ku lacday tii jigjiga ka lacday tii soobo ka lacday tii beledweyne ka lacday soomaalina way isu gurmataa soomaali gurmad baan ka doonaynaa ugu dambeyntii gudida gobolka Bari ee gurmadka deegaanka milxo ayaa sheegay in khasaaruhu sida ay ka filayeen uu aad uga weyn yahay ayna la kulmeen wax aad u kala fog sida ay ka filayeen iyo sida hadda waxay sheegeen inay la kulmeen dad ku nool deegaan cimiladiisu aad u kurushahay dadkiisuna aanay haysan hoy iyo hunguri toona meeshaan joognaana waa milxo sida la og yahay 14-kii bisha 9-aad waxaa ka dhacay dab maalintii khamiista dadkii joogay dhibaatadii meeshan ka dhacday unbay la tacaalayeen oo waftiyama ay dirin ka baxday magaalada cid u soo gurmatay oo wafti xaqiiqa raadin iyo wardoonna ma iman maanta ka hor sidaa awgeed inaan annaga odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada isugu jira waxaan u nimi maanta warkii telefoonka iyo sawirka lagu kala qaatay inaanu indhahayaga wax ku soo aragno cagtayadana ku soo marino meelihii wax ka dhaceen sidaad maqlaysaan odayaashu sheegeen 14-kii bisha dabkii ka dhacay masaafada uu maray waxay ahayd 3 kilomitir iyo bar oo camiran oo isguri iyo dukaan isugu jira ummadda halkaa degan tiro waxaa la sheegay inay yihiin 20,000 oo qof dadka ku noolay laakiin markii la yiri waa guryaha dabku gaaray waxaa tiro koobtiina loo soo gudbiyey 1,000 guri oo degaan ah waxaa intaa dheer sidii warkii odayaashaba aad ka maqlayseen
تدوبا بقول أو جواباد أو جناسية أنت واحد دير أمضى ترد يا ده الشيء ولا بعدين كون واحد كدل نوراين ده كدجن ولا بده كونوا دودو جارية هذا قلب جناسية هايستين قلب إيه أي كوش قيستان هايستين إيه قلب وحي كرؤية هايستين بق وحي لو ده جن هيجا ده كولا على هذا هل كذب كي كده عي وحص صبابي إنان وحبك تجين هذا الشيء على هيد هذا راشنا هيد هذا وعيضة هيد هذا والبيوت هيد وحقور يا بيصدح كيلومتر إيه بر أبو حقاد قرن كرتان أنتي كغادي كرتو واحد حقيقي ناي أرنت عزينا أبو باهنت هاي جرمت سوماليات جرمت إسلام عد كستة أو وحتري كرتا دباتو ينكي دعجري أو سوماليا كده عي كوالا يرستي دباتدن حقيق لأن وحن أملاينا يا دتكي شوينا وربحين أنتي هذا أنا أرجني أول فيلا ينان وجارسي وحوينا هين إيوفتي تمين ميشرين سدا أوجد والله يرستي خسارة لكن ما أنت وحن عضيني خسارة وينني تاي لكن فرينت أنا ما أنت كدرنا من الحو واحد تاي أو كهبون ما دام قبتي أنا شغل مسلمين يبان لنا سومالي يبان لنا ماشى وح كده عي dadka walaalihiina ku habsaday u soo gurmada meeshan milxo la yiraahdo waa meel cimiladeedu kulushahay xilligana waa xilli xagaa oo sababta keentaba waxay ahayd dab inuu dhasho dabayl xoog leh baa dhacay dadkani waxay halis ugu jiraan qorax waxay halis ugu jiraan biyo laan inay layso waayo malahayn barkado waxay isticmaali jireen weel gacmeed fustooyin iyo caagag iyaguna way gubteen waxay halis ugu jiraan xilli roobaad baa la rajaynayaa roob hadii uu yimaadana inuu deeyo raxmaduna ay wax yeesho inta oo khatarood baa isdul jooga deegaankan milxo oo wax badan oo 3 kilometir iyo bad wixii yaalay guriyo iyo waxa weeye gaadiid iyo waxa weeye ilaahu aadan beerka beeri ganacsi intaba ay baabeen markii aanu nimi iyo markii aanu ka maqnayn laba shay oo loo kala duwan weeyaan waa 3.5 kilometer wax ku dhow oo baabay dadkani afooyinkii dadkay ku dhici jireen oo Soomaaliyeed bay ka mid yihiin waxayna dadkani haddana ka sii mid yihiin afooyinka dhacay ee Soomaalida gaaray dadkii wax ka geysan jiray bay ka mid yihiin maadaama sida yihiin abaalkoodana ay leeyihiin Soomaali waxaan leenahay marka koowaad hawshaasi وحوي باغا ويدين درينا وحن جعل الله يسفي عن إنا دقو سو جوابتان وحن قالوا آه دقو مهد علينا ووحي وقوه الرئي ودق دقاء سو قارسي دمامولكا بنتلام أما دولة بنتلان وسو قارسي سي وحن قالوا آه مهد علينا قبرها وحوي يقونا ماخر وسيستاريس ويقونا ودك وقوه الرئي وحكياني وحن قلوا سوى حوي هدف وكسو يانا كسو قاضي oo isoo waxay wakiil u ahay xildhibaanada ama senatorka waxa way sareeda jeeyte iyadana waa mahadcelinayna intii dareenkaasi qaaday oo hadda haw gudiyada la shaqeynaya iyo cidda hawsha ku hawlan iyo cidda soo wada iyagana dhamaan waa mahadcelinayna waxaan halka isugu nimay anaga oo socota ah gudigii loo magacaabay dabka milxo iyo gudeedii laga sameeyay deegaanka oo goobjooga dadada inaannu iswaraysano anaguna waxaanu ahayn xog raadin hanti kanahay waxa meesha ka dhacaynaya ay beerma yar waana wax ilaahay subxaanahu wa ta'ala looga dacwooday inaannu ku soo celin ummada haway waxaan rabnaa baaq u diro guud ahaan ummada soomaaliyeed meel ay joogtaba inay ka qayb qaataan gurmadka dabka walaalahooda oo colka casi uu ka helay magaalada milxo baaq labaad waxaanu direynaa dawladda federaalka soomaaliya way dadkan xuquuq ku leeyihiin inay cala aqal xuquuqdoodii ay ka helaan oo dawladda Soomaa dawladda federaalku ay ka soo jawaabto sida Puntland ba hadda uga soo jawaabtay baaqi koowaad federaalku inuu uga soo jawaabo oo ay hadii u qaabilsaneyd arrimaha kani ay si degdeg ah uga soo jawaabto maanta sida la sheegay waxaan joognaa magaalada Milxo oo ka dhacay 14kii bisha dab galay magaalada oo gubay waxaanu ahayn gudi laga magacaabo Saaso oo culimo iyo odayaal iyo ganacsato isugu jira
si aanu u soo adindhig ugu sameyno dhibta meesha ka dhacday baan u tagnay meesha maanta aan tagnay waxaan kala kulanay arin culus in magaaladaasi ay gubatay oo dab xoog leh ku dhacay bulshadii maanta halka joogteen ay ka faramaran tahay hanti iyo hu waxay haysatay ay ka faramaran tahay waxaanu tagnay dhul kulul oo cagaag badan oo raad badan oo ummad ee maxas ahay ay ku dayacan tahay waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u ciyood celiyo marka hore dhibta haysatana ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka qaado waxaanu soo aragnay magaalo ilaa 4 kilometir ahayd oo 3 iyo dheeraad ka mid ay gubteen goobihii ganacsiga guriyihii deegaanka meelihii suuq ahaa dhammaantood ay gubteen baan soo aragnay magaaladaasi waxay u baahan tahay ummadaasi in wax lala soo gaaro waxay u baahan tahay dib u dejin waxay u baahan tahay deegaanka dhibta soo gaartay in laga qayb qaato maxamed tuluxur baynta dalsan deegaanka milxo ee gobolka sanaag fogaasiis farxad leh hadii aad joogtid dalalka midowga yurub UK Canada Australia ama New Zealand hawlada World Remit waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga dadka jecel shahay Premier wallet